militarigii gadoosan ay kasoo horjeeday farmaajo 24 saac u qabtay madaxweyne farmaajo iyo inay ku qabsan doonaan madaxtooyada Soomaaliya. Hadlahan jabaada militariga kasoo baxay ayaan soo qaadan doonaa. Ogow goobaha dhufay sida laga kala sameeyay iyo goobaha ay kala joogaan ciidamada mucaaradka iyo kuwa dowladda. Weliba Muqdisho xiiso dagaal ayaa ka jirta. Xogta ugu dambeysa xaaladda Muqdisho ee maanta iyo dhufaysiyo horle oo ciidamada mucaaradku ay sameysteen ayaan idin soo gudbin doonaa. ciidamada Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame oo xirtay wadada Cabdiqaasim iyo dhufaysi waaweyn oo halkaas ay ka sameysteen warbixinadii ugu dambeeyay xaaladda Muqdisho goobaha ciidamadu ay kala joogaan iyo dhufaysida la kala sameeyay hubo aruursi ciidamo fara badan oo labada dhinac soo gaaraya xaaladihii ugu dambeeyay ee Muqdisho ayaan soo qaadan doonaa. ra-iisul wasaare Roble waxa uu si lama filaan ah amru ku siiyay ciidamada in ay sii wataan howlgalka mucaaradka. haddaba hadalkaasi siduu u saameyn doonaa waxa kaloo aan soo qaadan doonaa saaxiibeel qaramada midoobay oo qudheeda war lama filaan ah ka soo saartay xiisadda Muqdisho ka jirta waxa ay ka yiraahdeen ayaan soo qaadan doonaa. qodobadaas iyo kuwa kale oo xaaladda Muqdisho ay u badan tahay ayaa saaxiibeel wararkeena aad ku daawan doontaan. qayb ka noqo saaxiibada ku xiran channelkeena subscribe loo dhigo bareerkeena taabuus ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinada gaarka ee halkan aan ku baahino. waxaan ku bilaabi doonaa xaaladda magaalada Muqdisho. weli waa ay qasan tahay dhufaysi ayaa ay sameysanayaan ciidamadii aaga kale hor leh ayaa la soo warinayaan ciidamadu ay isku ballaarinayaan magaalada Muqdisho taasoo keentay in xasradda iyo xiisadu weli in aad u jirto. meelaha dhufaysida laga sameysanayo waxaa qayb ka degmada Hodan gaar ahaan wadada Cabdiqaasim iyo aagga Tarabuunka oo dhufaysi waaweyn laga sameystay. ciidamo daacad oo siyaasiga mucaaradka Cabdiraxmaan Cabdishakuur warsame ayaa lagu soo warramayaa in saaka ay xirteen wadada dheer isku xirta isgoyska kilomitir 4 ilaa Tarabuunka magaalada Muqdisho. ciidamada oo caro iyo dhagaxaan waaweyn ku goyay wadada Marta dalcadda Cabdiqaasim ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. sidoo kale ciidamada mucaaradka ayaa la sheegay in ay ka soo horjeeday dowladda ay dhufaysi waaweyn ay ka qoteen wadadaasi taasoo muujinaysa weli in dagaalku uu yahay mid waqti walba dhici kara. wararku waxay inta ay ku darayaan in ciidamada ay sidoo kale isku fidiyeen wadadaasi oo ay goobo kale hor leh xali aan lagu dagaalamin ciidamadu ay gaareen. ciidamada militariga diida muddo kororsiga ayaa la sheegay in sidoo kale ay u soo dhaqaaqeen wadada dabka iyo sayidka halkaasoo dhufaysi waaweyn ay ka sameysteen. ciidamada dabka iyo sayidka dhufaysida ka sameysay ayaa la sheegay inuu horkacayo taliyihii hore ciidanka Danam kaasoo halkaasi ku sugan. xaaladda Muqdisho weli waa ay kacsanta, waxaana suurtagal ah in mar kale magaalada Muqdisho dagaal ay ka qirxaan marka loo eego abaabulka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada ay sameynayaan. si kastaba waxaa soconaya dadaallo oo horkacay ra-iisul wasaaraha iyo weliba sidoo kale madaxweynaha galmudug iyo kan Hirshabelle ay ku doonayaan in lagu qaboojiyo xasaradda siyaasadeed iyo tan ciidan ee ka jirta magaalada. ciidamada mucaaradka ayaa goobo horle isku ballaarinaya marka loo eego tan ilaa shalay markay soo galay militariga gudoosan ee kasoo horjeeda farmaajo jidka Cabdiqaasim qaybo ka mid ah degmada Hodan. dhanka dabka sayidka dhammaan goobahaas ayaa koobo difaacii waaweyn maanta laga sameystay oo ciidamada isku ballaariyeen. ciidamada ayaa ilaalo oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo gudoomiye xisbiga wadajir iyo sidoo kale ciidamo horkacyo jarnaal Indhacadde iyo toryaha ciidankii hore ee Daram ayaa la sheegay dhammaantoodba ciidamo horle ay soo gaareen oo gurmadyaha kuwaasoo isku fidiyey degmooyinka Hodan iyo Holudaag taasoo keentay in weli xiisadda iyo cabsidu in halkeeda ay tahay. dhinaca kale aagga hotel Weheliyo oo hotel ku dhow dhanka dabka iyo wadada sayidka ee aada dhanka madaxtooyada Soomaaliya la sheegay in ciidamo badan oo militari oo kasoo horjeeda dowladdu halkaas inay soo gaareen maanta kuwaasoo wata gaadiidka dagaalka aagagna ay ka sameysan wadada laamiga iyo luqyada laamiga ay soo galaya. ciidamada oo hogaaminaya gudoomiyihii hore ee degmada Daynila Jacfar iyo taliyihii ciidanka hore ee Danam ayaa la sheegay in ayna ciidamadaas ay si xoog ah u soo buuxdhaafiyeen degmada Holudaaga gobolka Banaadir. taliyihii hore ciidanka Danab Gaashaale Ismaaciil Cabdi Maalik Qurax iyo gudoomiyaha degmada Daynila Jacfar iyo Gaashaale Saare Qataatow ayaa la sheegay dhammaantoodba inay heleen ciidamo badan oo gurmada kuwaasoo wata gaadiidka dagaalka. waxaana la sheegay in baro kontrol iyo weliba goobo kale waaweyn ay ka sameyseen isgoysyada dabka sayidka oo halka laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. ciidamada ayaana la sheegay inay hor fadhiyaan ciidamada kale ee madaxtooyada koonfur guduuda. dhanka kale aagga Mirnaaya marka loo eego degmada Cabdilcaziis waxaa soo buuxdhaafiyey ciidamo militari ah oo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho kuwaasoo kasoo horjeeda madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday. ciidamadan ayaana la sheegay inay kasoo baxeen
aagaga furimaha dagaalka ee shabeelaha dhexe ciidamadan militaryga gudoosan ayaa la sheegay in ayna aagag iyo waliba goobo caarituur ay ka sameeyeen xaafadaha Yaqshid, Fagax, Kaaraan, Mirnaaye ilaa iyo halka laga gaarayo xaafada kamid ah degmada Cabdi Caziis waxana la sheegay ilaalada madaxweynaha hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee senator Muuse Suudiye laxo ilaalo hor leh ay keensadeen taasoo keentay in ciidamadu ay sameeyeen dhufeysi waaweyn aagga Mirnaaye oo markii hore ay ku sugnayeen ciidanka nabadgelyada Soomaaliya ayaa shalay markii laga la wareegay ilaa hadda waxa ku sugan militaryga Soomaaliya ee gudoosan ee kasoo horjeeda farmaajo waxaana inta badan hadda xaafadahaasi laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo military aad u xoogan xaafadaha degmooyinka Hoodan, Howlwadaa, Kaaraan, Shan Cabdul Aziz iyo waliba sidoo kale Yaqshid ayaa ah meelaha inta badan hadda dhaqdhaqaaqyada laga dareemayo waxaana suurtagal ah in waqti walba ay bilaabaan dagaalada ka soconaya magaalada Muqdisho hadda halkad ku jira haddaba dhinaca kale militaryga gudoosana ee shalay Muqdisho soo gaaray oo isla maanta inoo mar kale warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay u qabteen farmaajo 24 saac ay sheegay in madaxweynaha ay kaga saari doonaan madaxtooyada ayna ku daadan doonaan madaxtooyada iyagoo soo duubay muuqaalaha jabaada oo ay warbaahintu la hadleen ciidamadii gudoosana muddo kordhinta uu sameeyay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa la wareegay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho waxaana wacad ku mareen in aysan fadhin doonin ay u dhaqaaqi doonaan dhanka madaxtooyada wadada la xiriirta Cabdiqaasim ilaa iyo degmada Hoodan Howlwadaag ayaa la sheegay ciidamadaas ay soo buuxdhaafiyeen Cabdiqaadir Maxamed Warsame oo gaashaale sare ka mid ah militaryga Soomaaliya ayaa sheegay inay weerari doonaan Villa Soomaaliya asagoo sheegay in 24 saac ay dunida inay kaga saaraan Kilitalis Farmaajo waxa uu gaashaale u sheegay in 24 gudood oo farmaajo kaga saari doonaan Villa Soomaaliya asagoo xusay in la wareegi doonaan dhammaan majidadka soo gala madaxtooyada waxa uu sheegay in ciidanka Israa'iil badan oo ka tirsan ciidamada dawladdu ay qorsheeyaan in ay duulankaas qayb ka noqdaan asagoo sheegay in farmaajo ay qabteen 24 saac haduu iskaga bixi waayeen ay duulan ku yihiin aniga ma haysano waqti badan halka waxaan u aragnaa xabad sababta ma doonina Kilitalis Farmaajo ayuu yiri sarkaalkan gaashaalahan ayaa xusay inaysan jirin gacmo shisheeye ama dhinacyo kale garab ay ka helayaan keligooda isku baheysteen sida ay kaga saari lahaayeen dalka sarkaalkan sida uu maanta warbaahintu sheegay haddaba dhanka kale magaalada Muqdisho jibigeed waa u degay marka laga reebo dhufeysiida iyo aagaga ciidamada la kala sameystay kasoo ku xaaladda caasimadda way degan tahay waxaana soo baxay wada hadallo la sheegay in ay u soconayaan xubnaha mucaaradka ee dowladda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa eegayna markana asna xalay goor dambasaaki wabrigii hore la hadlay warbaahinta ayaa ku dhisay muuqaal laga soo duubay waxa uu farriin ciidamadu inay ka qayb qaataan dagaalka ra'iisul wasaaraha xilka sii haya ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rablo oo ka hadlay rabshadihii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inuu ku xunyahay dhacdadaasi kuna qeexayo mid lagu qalqalgelinayo ammaanka caasimadda ra'iisul wasaare Rablo ayaa dadka iyo dhinacyada kale ku lugtay rabshadahaasi ugu baaqay nabad in ay dhowraan isla markaana shacabka loo tiro ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale faray ciidamada qaranka ilaamaha ammaankaba inay gutaan waajibaadkooda sharciga ee ilaaliya nabadgelyada iyo waliba badqabka muwaadiniinta Soomaaliyeed sidoo hadalka u dhigay wuxuuna ciidanka ku adkeeyay in ay inay hor istaagaan khatar walba oo lala damacsan yahay amniga caasimadda ra'iisul wasaaraha ayaa sidoo kale sheegay in xukuumaddiisu ay aaminsan tahay in wada hadallo keliya xal lagu gaari karo asagoo tilmaamay in dadaalada wada hadalladan ah uu bilaabay xukuumaddiisa si wada xaajid rasmi ah loo galo rajada shacabkana dib loo soo celiyo Rable waxa ugu dambeyn ugu baaqay waxgaradka culimada ururada bulshada rayidka ganacsatada haweenka dhalinyarada in kaalintooda ay ka qaataan adkeynta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka xogaan helay channelkan ayaa xaqiijinaya in wada hadallo hoose ay socdaan waxaana wada hadalladaasi garwadeenka odayaasha dhaqanka ee beelaha kasoo jeeda magaalada Muqdisho labada madaxweyne ee Galmudug iyo waliba sidoo kale Hiir Shabeelle iyo xubnaha mucaaradka waxaana la soo sheegay in xubnaha madaxweynayaasha xalay la kulmeen Xasan Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo dhammaantoodba kala hadleen sida xabadda loo joojin lahaa dhinaca kalena ay la kulmeen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxaana la sheegay in heshiis lagu gaaray xabo joojin ay wada hadalladu ay socdaan inkastoo wada hadallada la soo sheegay inay kuwa aan caga badan ku taagnayn waqti walba dagaal ay dhici karaan ugu dambeyn daawadayaal qaramada midoobe ayaa war ka soo saartay dagaalada ka bilowday magaalada Muqdisho war saxafeed ka soo baxay xafiiska qaramada midoobe ee Soomaaliya waxaa looga hadlay dagaaladii xalay ilaa shalay ka dhacay degmooyinka gobolka Banaadir kuwaas oo dhexay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kuwa kasoo horjeeda muddo kararsiga iyo kuwa taageersan farmaajo ugu horeyn qaramada midoobe ayaa cambaareysay rabshadihii kasoo cusboonaaday magaalada Muqdisho waxayna sidoo kale walaac xoog leh ka muujisay isku dhacyada u dhexay ciidamada dowladda iyo waliba siyaasiyiin
isgaarsiinta mucaaradka sidoo kale qaramada midoobay ayaa ugu baaqday in labada dhinac is xakameeyaan waliba lagu dhameeyo wada hadal iyo deganaansho xaaladda Soomaaliya baahda qaramada midoobay ee Soomaaliya saacadaha ay kaga walaacsanta isku dhacyada ka dhacay Muqdisho waxaan ku boorineynaa in dhinacyada ay muujiyeen is xakameyn ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay qaramada midoobay qoraalka sidoo kale waxa lagu sheegay rabshadaha xal uma ahan ismarwaaga siyaasadeed ee hadda jira waxaase si degdeg ah ugu baaqayna dhammaanba dhinacyadu in si dhaqso leh u bilaabaan wada hadallo degdeg ah hadalka ka soo yiri qaramada midoobay ayaa ku soo aaday xilli maanta magaalada Muqdisho xaaladdu ay degantahay marka loo eego dagaalada shalay ilaa iyo xalay ka dhacay caasimada warbixinadan ayaa ugu hooyna saaxiibey wararkeenii wanaagsan.